كله معا صحابتا كنت حان بيجي فيسبوك يوتيوب كبا آذي هذا وما سنتهين هذا كار وحيدا قبل انقاضي انا اذي صدو بدونو موقال كسابسا محل يجري موقال كسابسا سيدا سيدا لو دلبضو valification باتكا مركا ما انتا وحان ربا انا ماركاي موقال كدوه كره نغزر الكيدا كدوه يا مركا موقال وحان ايكا كدوه يا سيدا لو دلبضو اوكي so let's go guys halka waxa ku qoranaysa how to request facebook verification oo kaas ku soo baxay sanad jeedid halkaas aad touch ku siinaysaa marka halkaas ku dhufatid waxa jira meeshaan waxyaabo badan oo ku soo baxaya jiro oo maaragtay website kale oo lacag ku dhahay lacag ma ku qaaday wax noocaas ah laakiin aniga waxa u jeednaa tan facebook u leeyahay marka facebook waa kana meeshaan amal ku garanaysa facebook waxa ku qoran facebook askala marka meeshaan facebook askala tan lacag lagu ma qaato marka ina ma aqaan in hata hadii lacag laga qaato in lagu sameyn karo badge-ka oo lagu sameyn karo I don't think so ma u maleynay marka iska ilaali waxyaabahaas amal marka halkana ku dhufanaysa waa ku dhufanay halkan ayna keentay sax marka halkan kay ku keento adaarbti waxaan dhawaa akhrisan kartaa marka anaga waxaan u jeednaa tiktas yartay maarat meeshaas tiktas arma soomaaha marka hoos u soconaysa waxaan dhan waa akhrisan kartaa hadii aad rabtid laakiin maadaama aan maaragtay waxaan hore u soo akhriyay ma rabi hadina aan dulmaro ama akhriyo marka waa kana halkan how do I request a verified badge aa ku qoran sidee aan u dalbadaa badgekaas aa ku qoran marka halkan waxay ku siiyeen requesta halkan aad ku buuxin kartaa inaa dalabkaaga halkan aad ku gudbin kartaa marka halkan waa u jeedin samaha halkaas marka halkan aan ku dhufanaynaa halkan uu ma keenay marka meeshaan uu ma keenay halkan waxaa waaye verification type-ka page-ka ma u dalbartaa mise profile okay ani hadda maadaama page-ka uu verification leeyahay waxaan isku dayaynaa inaan profile-ka u sameyno badge samaha profile-ka ku dhufo laakiin intaan dalbin ka hor waxaan rabaa inaan idin sheego ani hadda facebook profile-kayga dhowr jeer aan iga diiday in haysin aamin la ii saaro oo maxay iraahday in verification-ka tiktok ee blue-ka in la ii saaro waa laga diiday dhowr jeer sababta loo diidana waxay ahayd in aanan halkaas dadka inta badan kalama hadlo waxyaabo badan soo dhigo dadka halkaas wax igu soo qoro facebook inbox-ka uma jawaabo laakiin page-kayga inta badan waa iska active oo dadka u jawaabaa marka way ii diideen dhowr jeer oon dalbaday haddana waa oghaba inay isoo diidayaan because active ma aha ma fahantay muhiim oo ah in facebook-gaaga page-kiisa ama profile-ka waa ay ahaadaan kuwa active ah kuwa aad soo dhigtid waxyaabo si joogta usoo dhigtid dadka u jawaabaysid oo dadka la hadlaysid la macaamilaysid markaas kadib waxaa laga yaabaa inay maaragtay ku ogolaadaan ama wax noocaas waa fahanteen maahano soo provide facebook linkigeyga profilekeyga soo gelinaynaa waa kana beri hore basro ugaasa ay igu furnayd beriga ciyaalka xaafadda ahaa waaya basro ugaasa ay igu furnayd marka waay halkan aan keenina marka halkan profilka halkaas koob ku siinaysaa profilka hadisaa usoo koob gari waa aragtay ma maano marka hadduu beji hana bejkaaga aadaysaa ana bejkay waa kana basro noor maxamed okay waa kana marka kan waay profile link kana la dhahaa I hope waa fahanteen so let's news media waxay ku leeyihiin select club category ku leeyihiin marka anaga news media nahay haddaa ciyaariyahan tahay ciyaariyahan aad kashanaysaa haddaa dowladdu shaqaysa dowladda aad kashanaysaa haddii musician aad tahay musician fashion entertainment waxaasnaa ku qorqoran marka anaga news and media maadaama guriye aynu maxay walaale halkan waxaan gelinaynaa UK United Kingdom
Okay, there you go. So choose a file يرادين مركو حنقلنا يا هلكن هلكن وحارة وعين انقليو ان دقنان شهي لإسيه انا روعين انقليو okay دقنان شهر وعين انقليو okay تانا امولينا اني تاي بشرة سيقظة okay وانقليو ان محلو باعي هكالي حقوق رسا صغبتها او ربتت ان الفاريفيكيشن لو صارو بيج كاقا تكتب لوقا صغبتها او ربتت ان لغوصيو حقوق رسا ما اسفهن هالكاس اوكي مركا هالكا حنقو قرينا وحربتها قو قريسا هذي صغبت انا سوي سيدا الروا مركا وانقو قرايا وحنقو قرايا وانسكتون قرينا سو صاحبي يالو ان مركا واكنا وحي وانسو قري halkan aan ku qoray een waxa ku qoran kartaa adiga dad wariyay tahay ani wariyaan ahay ee maxaa la dhigi jiray englishna ku qortay qasab waaye wariyaan ahay marka maxaa la dhigi jiray waxaan jeclaan lahaa in facebook oo i verify kareeyo page-ga si aanay dadka kuwa kale ugu qaldoomin ee macnaha fake pages ala furtaa macnaha camal magaceeda u furtaa waxna caas ah business da leedahay leedahay dadku waxa rawaa inay ogaadaan kan kan uu yahay page-kan kan saxda ah fadlan ee verify garee marka waa kana soo buuxina wixii dhan waa soo galgalina inta xidhan list other social media presence accounts optional way laakiin aanu waxaan gelin instagram kayga iska geliyay marka hadii iyagana ay soo verify gareen karaan halkan waxa uu sheegay in aan page-kaygu verify yahay account hal dhahay profile kaygana ay maaragtay tixgeliyaan inay verify gareeyaan marka waa ka soo andareena bismillah hayay wonderna send aku dhufanaysaa marka u dirsamaya marka u dirsamay kadib way soo jawaabi doonaan u dirsamay wakaasa marka halkan u soo galay support inbox ka wax lahaay u soo galay hadhowte marka wixii ii soo jawaabaan halkan u soo galaa markino dhowr jeer aan codsaday verification kan oo u dalbaday account-kayga wallaahi ma aysan ii soo ogolaanin waayo waa kuwa idii sheegay waxay ku yiraahdeen presence-kaaga public presence-kaaga badi micnaha dadka usoo sheegree maxaa ladhahay waryaada wixii aqrsanaya inbox-ka inay furay ha waa kana durbadii waa soo jawaabeyno wayna ii soo diidayaan marka waa ogahaba inay ii diidayaan aaway marka haa waa kana isoo jawaabeen samaaragtid way isoo diideen thanks for your request to verify your account we reviewed your account and unfortunately it's not eligible to be verified this time we encourage you to continue growing your public presence haddii aad idin sheegay and reapply in 30 days wakaasa marka igama ogolaanin saasay isoo diideen marka laakiin sidaas loo dalbadaa kulley anay page-kaygi horena waa ii ogolaadeen oo ay isoo verify gareeyeen account-kaygi caadigana waa kana way diideen kan waa kana way ogolaadeen verification ay saaran laakiin maxay ahayday profile-kayga caadiga waa iga diideen marka iskaga nasiibso iska codso iska dalbo waxaa laga yaabaa inay idin ogolaadaan marka kaasa intaas aan rabay maanta inaan idin sheego afaarihii ka baxay intaas wixii ka dambeeya waxaan idin leeyahay macsalaamo aad iyo aad aan umahadsantihiin asxaabta qaaliga ah maxaa la dhihi jiray youtube channel-kayga fadlan subscribe garee haddaad ku cusub tahay haddii aadan ku cusbayn oo horey subscribe noo siisan waxaan ku leeyahay aad iyo aad aan umahadsan tahay insha allah wixii kaloo rabtid inaan aan idiin soo sameeyo halkan igu soo gudbiya insha allah waa idiin sameyn doonaa hadduu ilaahay raado waa mahadsantihiin waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelya saaxiibyaal.